وسيرك قرشان تهوشي سوى مهم وسارة دادونا بلشادة مل سرايو تهاي وسيرك وسارة دا قرشاين تمالغشيغا يو اسكاشيغا عالميغا دولد جوبالان عبد الرحمن عبد احمد يا حالي مرتقاد اسميي ورورادا هاوينك جوبالان كولان كانو اسوغو جيري مهد علين يو دي ريجلين كو آدان دورك هاوينكو اي كوليهين دولد ديسكا نبضين تمد نمضة يودي بوحرين تديغان دا جوبالان يا وسيرك وحاكو اهلين ايي وسيرك حيغانك وسارة دا لالين يارادا يو عيارها جوبالان qaar kamid ah golaha wakiilada iyo ururada haweenka Jubaland ugu horeen xubno ka socday golaha wakiilada Jubaland oo horkacayay gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha wakiilada Jubaland xildhibaan Shire Cabdi Maxamed ayaa wasiirka qorsheynta oga mahadceliyay kulanka cashada ah ee uu sameeyay haldoorka haweenka Jubaland runtii arintan sharaf weyn bay noqotay dhamaanteen waa wax nagu cusub weeyo mas'uuliyiin shacabka إن صهر فريستو إسواريستو إسلاع الشيئو حمانا وزير أدوى ما سنتاي واي باللاواتي كولي ركبان باكو غودة يندونا حلوانا ساحبين واو باللغادين بني قوالك اللي قدونا وزير عبد الرحمن وحنكو أمانا يا إن قبله هوينك وينها مغالا ذاك اسمايو لفضة بركة أها لبينت أها قيمها لها ويو ينكين شرفت بدنا dirgeliyashani dadkiina soo saaray dadkii maxay ahayd macnaha u sameeynaa dawladan dhisan ee waday iyo dadkii baarlamaanka ugu jiray ama golaha wasiirada ku jiray ee gabdhaha ah intuu noo yeeray inuu niyiraahdo caawa waa mahadsantihiin aan idin leeyahay dabcan waxaan qiyaasi karno ma aha hadii aadna tiri waad mahadsantihiin waxaan ku leenahay aadna waa mahadsantahay waxaan u mahadcelinayaa wasiir Cabdiraxmaan runtii ma jirin asagoo ka hor wasiir intuu soo xilqaamo gabdhaha uu imaado maaragtay la fadhiisto haweenka maaragtay horumarkooda iyo awoodooda iyo xuquuqdooda ka hadlo waxaan u maleynayaa hore uma jirin marka aadan ku bogaadinayaa waana ku mahadcelinayaa wasiir runtii caawa waxa waay farxad gooni ah ii tahay in haweenka Jubaland sidaan qurux badan aan soo hor fariisto wasiirka waxa waay muxuu leeyahay mudnaan gaar ah waxa waay Soomaalidu waxay dhahdaa qofka markuu ku xasuusto waxa waay wax weyn ku sameeyay qof inta mas'uul la siiyay xilkii la siiyay meel fariistay ana dib ugu soo noqon bulshada uu ka ayaan badan yahay in maanta bulshadiisi intuu soo hor fariistay weliba si kalsooni leh uu dhaa su'aalo igu weydiiya wasiir waa mahadsan tahay makaaga mahadcelinaynaa dhiirigelintaada annagana dhiirigelinayno noqonaysaa iyo intana la midka ahba gabdhuhu runtii way mahadsan yihiin hooyooyin weeye walaal weeye waxa waaye bulshada inteedii ugu muhiimsanayd waaye waxaan marka u baahannahay in waddankan gacmaha la isqabsado Cabdiraxmaan Cabdi Axmed wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dawladda Jubaland ayaa dhankiisa uga mahadceliyay haweenka doorka muhiimka ah ay ku leeyihiin dib u dhiska dhanka kale wasiirka ayaa haweenka ku booriyay in ay ka qayb qaataan dib u xareynta deegaanada ka maqan gacanta dawladda kulankan ulajeedadiisu ugu muhiimsan waxa weeye caawa horta inaan idin mahadcelino oo waxa la yiraahday ninkan Ilaahay waad mahadsantaa dhihina bini'aadanku ma dhahayo waxaan rabnaa inaan aqoonsanno inaad ogaataan inaan aqoonsannahay inaan aaminsannahay shaqada mugga weyn ee sharafta leh ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubaland marka ay noqoto nabad dhiska iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed inaad ogtihiin inaan ognahay idiin mahadcelinno baa horta marka koowaad ah marka labaadna sidii dadaalada aad ku jirtaan oo aad uga qayb qaadanaysaan dowlad dhiska iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed ee dib u heshiisiinada inaad si dardargelisaan meesha ay joogtana meel ka fiican aad gaarsiisaan ayaan ugu talagalnay dadaalada dib u xoreynta oo madaxweynaha dowladda Jubaland ku dhawaaqay hadda hataa markii la soo noqdo la bixi doono inaad horseed ka noqotaan inaad dhiirigelintii aad la taagnaydeen dowladda iyo ciidanka
إناد إذنك هرسيد النقطان أو محل ده هي أد أد هركعذان أو هداي النقطة دي رجليني هداي واحد والبن نقطة إذنك أد ليد كنقطان رمنا محمود صندري ورباهين تجبلان كسمايو